Assalamu alaikum daawadayaal halkani waa Garaa TV qodobada xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya oo aflagaadeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kuna eedeeyay in isagu isku dirayo wadamada Soomaaliya iyo Kenya dawladda Turkiga oo u buuxinaysa Soomaaliya booskii ay baneeyeen ciidamada Mareykanka bilaabay sanad duqeyba ka dhanaan ururka Al-Shabaab Somaliland oo ka hadashay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay madaxda IGAD ku yeesheen wadanka Djibouti eedayna u jeedisay dawladda Soomaaliya dagaal dhex maray ciidanka wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ku sugan duleedka magaalada Mandheera iyo qasaaro ka dhashay iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo dhexdhexaadinaya madaxtooyada iyo musharaxiinta mucaaradka qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusno haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownaa daawadayaal madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa aflagaada shakhsiyadeed u geystay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo ay ka wada qayb galeen shirweynihii madaxda urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay dalka Djibouti hadalka lagu aflagaadeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo haatan shaaca laga qaaday ayaa laga qariyay warbaahinta intii uu socday shir madaxeedkii dalalka IGAD ee wadanka Djibouti madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed in uu lugta kula jiro xiisada imika u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya waxaana uu u sheegay inay haboon tahay inuu faraha kala baxo xiisada diblomaasiyadeed ee labada wadan isla markaana ay iyaga u taalo sidii ay xal uga gaarayaan madaxweynaha Kenya ayaa yiri waxa tahay sida ilmo yar oo kale oo waliba doqona xilli uu la hadlayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed waxaana xilligaasi joogay goobta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo la isku diyaarinayay in la galo hoolka uu ka furmayay shir madaxeedka IGAD inkastoo hadalkaasi aflagaada ku ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya haddana waa laga qariyay warbaahinta si aan loo qalqalgelin habsami u socodka shir madaxeedka IGAD hase yeeshee qaar ka mid ah mucaaridka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ama dadka siyaasadiisa dhaliilsan ayaa si weyn u baanbooniyay hadalkani ka soo baxay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya ayaa tuhmaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu garab siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isla markaana uu wax badan kala socdo khilaafka xilligani u dhaxeeya labada wadan dhanka kalena madaxweynaha Kenya ayaa weydiistay hogaamiyaasha dalalka IGAD inay kala shaqeeyaan sidii qarqarsiga looga goyn lahaa qaadka miirowga ee ay diiday in wadankeeda la keeno dawladda Soomaaliya kulamo gaar ah oo madaxweyne Kenyatta kula yeeshay magaalada Djibouti hogaamiyaasha wadamada IGAD ayuu u soo bandhigay sida ay xukuumaddiisu uga walaacsan tahay cunaqabataynta ay saartay Soomaaliya waxaana doodiisa uu u cuskaday madaxweynaha Kenya in cunaqabataynta Muqdisho saartay ganacsiga Kenya uu yahay mid dhaawacaya galaangalka wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD isla markaana ay tahay in Soomaaliya lagu cadaadiyo sidii ay uga wareegi lahayd duulimaadyada qaadka ee Kenya xeerarka iyo mabaadiida urur goboleedka IGAD waxay qeexayaan in la wanaajiyo isku socodka iyo ganacsiga wadamada ku jira ururka taasi marka waxa iska cad talaabada ay Soomaaliya ku joojisay qaadka in ay ka hor imaanayso sharciga urur goboleedka IGAD intii lagu guda jiray kulamadani Uhuru Kenyatta ayaa muujiyay dhibaatada ay Kenya kala kulmayso cunaqabataynta Soomaaliya kadib markii la waayay malaayiin lacaga oo ay Kenya ka macaashi jiray suuqeeda ugu weyn daroogada ee Soomaaliya wasaaradda ganacsiga ee wadanka Kenya ayaa qorsheynaysa inay raadiso 3 suuq oo cusub oo loo dhoofinayo qaadka miirowga ee ka soo baxa dalka Kenya xogayaha guud ee wasaaradda ganacsiga dalkaasi Kenya Johnson Wero oo la kulmay guddi ganacsata oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Meru ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay
in wasaaraddu ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamo ay ka mid yihiin Djibouti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Mozambique. Mr. Weru ayaa sheegay in wasaaraddu ay warbixin ka bixin doonto suuqyada cusub dhamaadka bisha Maarso ee sanadka soo socda. waxaan helnay codsi ka yimid beeralayda waxaana la shaqayn doonaa adeegeena diblomaasiyadeed si aan wada hadal ula furno Djibouti, Congo iyo Mozambique iyo wadamo kale oo dhaca qaaradda Afrika. Maamulka gobolka waa inuu abaabulaa beeralayda si ay uga shaqeeyaan shuruucda wadamada aan ganacsigaasi la soo xirayno. khilaafka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sababay in dowladda Soomaaliya ay joojiso qaadkii ka imaan jiray Kenya, waxaana taasi walaac xoogan ka muujiyay ganacsatada beeralayda qaadka ee wadanka Kenya. arrintani ayaa dhaqaale burbur xoogan waxa ay ku noqotay wadanka Kenya, iyadoo baahidii ugu badnaydna laga soo tabiyay gobolka qaadku uu ka baxo ee Meru. dowladda Turkiga ayaa isku diyaarinaysa in ay gasho booski ay ku jireen ciidamada Mareykanka ee laga saaray Soomaaliya. wargeyska The Middle ayaa baahiyay in xukuumadda Turkiga ay la wareegayso ciidanka danab ee Soomaaliya, kuwaasi oo horay u hoos tagi jiray taliska dowladda Mareykanka ee gudaha Soomaaliya. waxaa sidoo kale bilaami doona marka ay si toos ah dalka u faarujiyaan ciidamada Ameerikaanku in ciidamada Turkiga la keeno gudaha Soomaaliya lana fuliyo duqeymo dhanka hawada ah oo lagu beegsanayo xogaga shabaab. warbixintu waxa ay kaloo daaha ka qaaday walaaca ay wadamada gobolku ka qabaan in Turkiga uu galo booski Mareykanka ee Soomaaliya, taasi oo ay u arkaan mid dhaawac weyn ku ah dalalka. arrintaasi wadnaha farta kaga haya ayaa wargeysku ku sheegay inay ka mid yihiin Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo rumaysan in haddii dowladda Turkigu ay isku ballaariso Soomaaliya ay xaggooda uga dhamaatay. qayb ka mid ah warbixinta ayaa looga hadlay qalabka ay doonayso dowladda Turkiga inay keento gudaha Soomaaliya, isla markaana dowladda ay uga taageerto la dagaalanka Al-Shabaab. wargeysku waxa uu sheegay in laga yaabo in xukuumadda Ankara ay isticmaasho gudaha Soomaaliya diyaaradaha droonka ee hoolan, kuwaasi oo guul ka soo hooyay dagaaladii Armenia iyo Azerbaijan iyo sidoo kale Liibiya, isla markaana ah diyaarado ka wanaagsan kuwii dowladda Mareykanku ay u isticmaali jirtay duqeymihii ay ka fulinaysay gudaha Soomaaliya. dowladda Turkiga ayaa xiriir wanaagsan waxa ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka taageerta dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada. madaxweynaha waqtigu ka sii dhamaanayo ee Mareykanka Donald Trump ayaa dhawaan amar ku bixiyay in laga soo saaro ciidamada Mareykanka saldhigyada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa 700 oo askari. ciidamada Mareykanku waxay Soomaaliya ka caawin jireen howlgallada qorsheysan ee ururka Al-Shabaab, iyagoo qaadi jiray duqeymo dhinaca cirka, waxaana sidoo kale ay tababar siin jireen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaana dhawaan soo gaaray xeebaha wadanka Soomaaliya markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaasi oo la sheegay in uu daabuli doono qalabka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. waxaana haatan warbixintu ay sheegaysaa in Turkigu isku diyaarinayo sidii uu booskaasi u gali lahaa, maadaama ay suurtagal tahay in wadamo kale ay iyaguna soo quudareeyaan. la taliyaha madaxweynaha Somaliland siyaasi Cali Waran Cadde ayaa ka hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyay dalka Djibouti ee madaxda urur goboleedka IGAD iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray oo meela ka taabanayay Somaliland. la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Waran Cadde ayaa ka hadlay qayb ka mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD oo looga hadlay wada hadalka u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo mar kale u muuqday inuu yahay fadhiid kadib markii uu dhawaan ka bilowday dalka Djibouti. Cali Waran Cadde ayaa sheegay in wada hadaladii dhawaan ka ambaqaaday dalka Djibouti inay burburisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay ahayd in dalalka IGAD ay arrintaasi ku canaantaan xukuumadda Muqdisho.
isagoo hadlaya ayuu sheegay in markii hore ay Somaliland aqbashay wadahadalkaasi si loo gaaro xal u danaynaya labada dhinacba isla markaana codsigaasi ay ka yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laakiinse waxa uu tilmaamay in dhinaca Soomaaliya aysan ka jirin wax daacadnimo oo ku aadan wadahadalkaasi markastana ay burburinayaan wax kasta oo u dhaxeeya labada dhinac cali waran cadde ayaa tixraacay kulankii ugu dambeeyay ee wakiiladii kala matalayay Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen dalka Jabuuti kaasi oo laga soo saaray waxyaabo dhowr ah oo labada dhinac isku soo dhaweynaya waxa uu sheegay in sida balantu ay ahayd in dib loogu soo laabto dalka Jabuuti lana sii ambaqaado wadahadalka hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhanka kale la taliyaha madaxweyne Biixi ayaa soo hadal qaaday safar uu dhawaan ku tagay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Malawi kaasi oo warbaahintu ay soo tabisay in Somaliland ay lacag xad dhaaf ku bixisay sidii wasiirkaasi uu imaan lahaa deegaanadeeda cali waran cadde waxa uu sheegay in ujeedada wasiirka arrimaha dibadda ee Malawi uu yimid Hargeysa inay ahayd in la sameeyo xiriir dhinacyo badan leh oo u dhaxeeya labada dawladood sida uu hadalka u dhigay balse waxa uu sheegay inaanu safarkiisu ku qotamin oo kaliya arrimo ganacsi shirweynihii dhawaan lagu soo gabagabeeyay dalka Jabuuti ee madaxda urur goboleedka IGAD ayaa qodobada laga soo saaray ee warmurtiyeedka waxa qayb ka mid ah looga hadlay wadahadalka fadhiidka noqday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland kaasi oo dhawaan muddo dhowr sano ah oo uu qabirnaa ka bilowday dalka Jabuuti balse la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland cali waran cadde waxa uu sheegay in Somaliland ay markasta diyaar u ahayd si wadida wadahadalkaasi iyo xalka gaaridda khilaaf ka taagan balse Soomaaliya daacad kama ahan arrinkaasi ayuu yiri waa hagaag daawadayaal wararka naga soo gaaraya xadbeenaadka u dhaxeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku waramaya inuu dagaal ka dhacay duleedka magaalada Mandera kaasi oo u dhaxeeya ciidamada uu hogaaminaya wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo laba qaybood u kala booday dagaalkani waxa uu dhex maray ciidamo taabacsan shakhsi magaciisa lagu soo koobay Corneyl Abbas iyo Cabdirashiid Janan waxaana shaqaqadani ay timid kadib markii ciidanka militariga ee dowladda Kenya ay bixiyeen dress iyo hub lagu qalabeynayo maleeshiyadani tababarka uga socdo duleedka magaalada Mandera ciidamada halkaasi lagu diyaarinayo oo la aaminsan yahay inay ka amar qaataan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa laga soo aruuriyay deegaanada Jubbaland waana kuwa dowladda Kenya ay ugu tala gashay inay qalqal galiyaan amniga gudaha Soomaaliya waana xilli shacabka iyo mas'uuliyiinta ku dhaqan magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ay sameeyeen kacdoon xoogan oo looga soo horjeedo ciidankani Soomaalida ee tababarka uga socdo duleedka magaalada Mandera isla markaana loo qorsheynayo in ay weeraraan fariisimada ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gado dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo abaabulka ciidamadaasi duleedka Mandera ayaa ka dhacay gudaha magaaladaasi iyagoo dalbaday in saacado kooban ciidankaasi looga saaro gudaha Kenya gudoomiyaha golaha Subkem ee magaalada Mandera Abdulmajiid Khaliif Maxamed ayaa markii ugu horeysay shaaciyay in dacwad ka dhana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay u gudbiyeen dowladda Kenya gaar ahaan madaxweyne Kenyatta Abdulmajiid ayaa sheegay in shacabka magaalada Mandera ay badankooda dalbadeen in magaalada laga saaro ciidamada uu wato wasiir Janan kuwaas oo ay sheegeen inay saldhigyo ka samaysteen beera ay leeyihiin dad shacab oo ku yaala duleedka magaaladaasi golaha muslimiinta dalka Kenya ee loo yaqaano Subkem laanteeda Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa iyaga oo ka duulaya arrintaasi waxay cabasho ka dhana Janan u gudbiyeen dowladda Kenya sida uu sheegay gudoomiyaha laantaasi dowladda ayaan warbixinteena u gudbinay maamulkana waxa uu noo sheegay inuu arrinkani madaxweynaha u gudbin doono waxaana aaminsanahay in ay codsigeena tixgelin doonaan muddo 48 saacadood gudahoodana ay Janan uga saari doonaan
deegaanada uu ka joogo dalka Kenya ayuu u sheegay BBC-da. gudoomiye Cabdulmajiid ayaa carabka ku adkeeyay in ay wadaan in dowladda Kenya ay si degdeg ah uga saari doonto magaaladaasi wasiir janan iyo ciidamadiisu ay ku eedeeyeen tacadiye ka dhana dadka deegaanka. shacabka Mandera ee gudbiyay cabashada oo iskugu jira cuqaal culimo iyo haweenka magaalada ayaa si rasmi ah cabashadooda u hordhigay mas'uuliyiinta dowladda dhexe wakiilka uga ah deegaankaasi. arrinkani ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan Cabdirashiid Janan uu sheegay in isaga iyo ciidankiisu ay joogaan duleedka magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gado isla markaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay in jamhad ay ku abaabulayaan gudaha dalka Kenya. xiisada ka taagan xadbeenaadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa sare u kacday toddobaadkani kadib markii dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku daadgureysay ciidamo dheeraad ah. waxaana dowladda federaalku ay ku eedeysay dhigeeda Kenya in ay abaabul ciidan ka wado deegaanada dhinaca xuduudka iyadoo maleeshiyaad Soomaaliya ku soo hubaynaysa ciidamada qaranka. inkastoo Kenya ay beenisay hadalkaasi, haddana arrintan ayaa noqotay waa baryay sacabo laguma dadi karo maadaama laga wada dharagsan yahay abaabulka iyo tababarka ciidankaasi uga socda duleedka Mandera. magaalada Muqdishona midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka socda ururada bulshada rayidka uu hogaaminayay gudoomiyaha ururadaasi bulshada rayidka Tahliil Shaatax. kulanka ayaa waxay uga wada hadleen caqabadaha weli ku horgudban doorashooyinka dalka ee sanada 2020 ilaa 2021 iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka midowga musharaxiinta kala dhaxeeya dowladda. gudoomiyaha midowga musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hoggaanka ururada bulshada rayidka ay midowga musharaxiinta ka codsadeen inay dhexdhexaadin ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinka ee xilligani taagan. waxa uu sheegay Sheekh Shariif in midowga musharaxiinta ay soo dhaweynayaan doorka dhexdhexaadintii ay qaadanayaan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil ayaa dhankiisa sheegay in kulanka uu bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galayaan caqabadaha jira iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoo xusay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashooyinka ka qabsoomaya wadanka sanada 2020 ilaa 2021. goor sii horeysay ayay isku dayeen ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho inay bilaabaan dhexdhexaadinta mucaaridka iyo madaxtooyada. hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu diiday la kulanka odayaal arrintaasi isku hawlay. muranka ka taagan doorashooyinka soo aadan ee dalka uu xilligani u muuqday inuu dib u dhac weyn ku yimid ayaa weli ka taagan dalka oo dhan xilli lagu muransan yahay guddiga maamulaya doorashooyinkaasi. dowladda Soomaaliya ayaa goor hore magacowday guddi ay ku sheegtay inay daadihin doonaan doorashooyinka wadanka. hase yeeshee markiiba waxaa gaashaanka u daruuray musharaxiinta u taagan doorashooyinka wadanka. musharaxiintu waxay ku andacoodeen in guddiga laga soo dhaamiyay xubno ka mid ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale shaqaale u shaqaynayay dowladda kuwaasi oo aan dhexdhexaad noqon karaynin. hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa diiday in la kala diro guddiga doorashooyinka, inkastoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in dib u eegis lagu sameeyo guddiyada la magacaabay. laakiinse ma doonayaan musharaxiinta u taagan doorashooyinka Soomaaliya ee mucaaridka ahi in dib u eegis la sameeyo, laakiin waxa ay doonayaan ayaa ah in gabi ahaantoodba la kala diro guddigaasi. sidoo kale waxay doonayaan in guddiyada kale ee lasoo magacaabayo kana shaqaynaya doorashooyinka wadanka iyaga lagala tashado oo aysan dowladdu kaligeed iska magacaaban sidii kuwaanba ay ku magacowday. khilaafka labada dhinac ayaana daba dheeraaday iyadoo dhexdhexaadiyaal caalamiya iyo kuwo kaleba ay ku guuldaraysteen in arrintani xal laga gaaro. dhanka kalena waxaa xusid mudan in waqtigii loogu talagalay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya inay ka bilowdaan dalka haatan la dhaafay, taasi oo ka dhigan
inuu dib u dhac weyn ku imaan doono waqtigii la doonayay inuu xilka wareejiyo madaxweyne Farmaajo. sida jadwalku ahaa waxay ahayd in xilligani la soo doorto ama la gabeeyo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si loogu gudbo tan madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka oo ay tahay in la qabto horaanta sanadka soo aadan 2021. wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas nabadgelyo.